maxmal barunta waa ku soo bari sidoo loogu dhaqmo kaalin waa waalan tahay adiga beentan intaa ka keenta iyo khiyaanadan ii sheegba khiyaanadan cidda ku bartee rabaa inaan ogaado xayaat aabo inantani wax qalada ma laha sidaasoo dhanna ha ugu qarin waan ku baryahay sdajaab haa beelatahay gabadhaada macnaha gabar kale magacaada qaaday iyo dhikaarkaas shaqee ku raasee ka bacdi nin taajiree jeceylku abuuree miya aabba dee inanteeda may lahayn nin aad raasatid shaqadoon ubahad shaqay meesha u tagto waan ogaawaaleega tahay midaada kale gabadhaada gabar aqli badan waa gabar magacaada iyo dhikaarkeeda qaadeemo kabacdi nin taajiree jeceyl la sameeyee jornaalkaa lagu soo qoraa lamadood kabacdi dadka tuulada joogaa nan ana igu baashaalahayaa mid walba ana si aflagaadayaa anna waa ka aamushaa sababto a wax walba tanaa ii keentay wax walbana tanaa ii keentay aan ku dhayan durug cabdikariin waa aabba anigaa wacay saacaddan albaabka ayuuba taagan yahay adiga welwalka badan iska daa marka wa ku baryahay cabdikariin waxba kuuma sheegin soo maaha waxba ii muusan sheegin aabba macane hadeeq intee laga raadiha welwalows ba igu haayaaye durug waa ku baryaa orod wiilkeega soo raadi haye aabba anaan raadinaayo meelihii uu fadhiisan jiray uu ku cawan jiraan ka soo raadinaa yaaqa nin weyn oo qaangaar in la raadiyo maba loo baahnaba asigaa iska imaanaayo ee annaga haddaan iska cashaano maxaa iskugu mashquulinaynaa cashada diyaar waay soo maha hayehe soo idinma dhihin waa imaanaa bal hadda qaboobahe dadkiina kulaylka ku hayay maxaa dhahay cashada diyaar ma aan miyaha aniga gaajo ayaa haysanaa idaarkii cadde ma fiicantaydo kastoo aan ku walwal ma ogidoo ad sababtaad u walwalaysaan maxay tahay dhibaato maa jirto ii sheega hooyo gobolkaas ii soo qooba okay adigana wax cuniya caafimaad iigu cun igaarkii walaalka adiga walwalka iyo walbaarka aana gelisay moogtaha markaan shirkadda inta tegay aan kaa soo waayo duruug waxbaan cunayaa walaalkaa warkii sax waa wax iscuno ee dhaaf aad hamurjinne anigu waan ku raacsanahay waxaana fiican dhibaatada markay ku soo wajahday inaad ka hortegi karto hay been maa sheeg runteeda soo ma aha haa runtaada waay been ma aadan sheegin aniga waa la i qiyaanay waxaana i qiyaanayn dadka dunida aan ugu jeclahay oo aan islahaa dadkaasi ma laga yaabo been inay kuu sheegaan balse way ii sheegeen ayay faraantig intaadan isiin waad ogeyd somaan gabadhaas inay been ii sheegtay laakiin taasay ku dhacday inaad been ii wada sheegtaa aabe ayay ka waran adiga wiilkeyga i aamin ani arrinkan waxba kama ogeen aye durug adigana walaalkayga ayaad ahayd maxaa keenay beentanna diga qariso walaalkaa durug qalad ma kulaho anaa qaladka iska leh waxaan dhahay walaalka waxba ha u sheegin cabdikariin hataa waxaan dhahay arrintaaneete igaarkee muraad ha u sheegin si fiicana uu adkeeye hataa waxaa isku daya aniga hayaa waa ku baryayay gabadhaas mar dan magaceedii uusan afkaaga ka soo bixin wax walbaba waan fahmay
مراد وحير وكاذبة أيه نيدا أيه جبسن مركا أريماسا يقوم مشغول وكبر يا أيه كان لي بإيها